maalin wanaagsan dhamaan asxaabteena la socota channelka barta ciyaaraha waxaad ku soo dhawaataan falanqaynta kulankii Arsenal guusha muhiimka ay ka gaartay Fulham labada kooxood waxay ahaayeen laba kooxood oo soo bandhigay ciyaarad wanaagsan maadaama ay ka wada dhisan yihiin magaalada London Gunners waliba waxay muujisay bandhig fiican oo ka duwan sida ay ku bilaabatay xil ciyaareedkan horyaalka Premier League Tobare Unai Emery ayaa lagu amaanaya bandhigga soo laabashada la sameeyay kooxdiisa Arsenal oo badisay 6 kulan oo xiriir ah horyaalka Premier League marka laga reebo laba kulan oo ay guuldar kala kulmeen kooxa kale ah Man City iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Hadaba Arsenal maxaa ka saacidey bandhiggan hadda ay sameeyaan? Blograna ayaa isku aaday shaxdeeda sababtoo ah waxay haysteen dhowr ciyaaryahan oo muhiim ah kuwaas oo Tobare Unai Emery inta badan ku wareeray inuu ciyaarsiyo booskooda joogtada ah ama booskooda saxda ah. Gasto Özil uu ka maqnaa kulankii galabta Arsenal ay ciyaartay hadana 5 gool iyo gool ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta ee Fulham qaybta hore ciyaarta hal hal gool la iska dhaliyay oo goolal sida u badan la iska ma dhalin balse qaybta labaad ee ciyaarta ayaa 4 gool Arsenal la timid laba ka mid ah goolashaasi waxaa dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Aubameyang oo bedel lagu keenay Aaron Ramsey ayaa gool qurux badan dhaliyay oo isna bedel ku soo galay laba gool kale waxa uu dhaliyay Arsenal xiddiga la yiraahdo Alexander Lacazette Lacazette ayaa bandhiga gaarka ciyaartaasi lahaa kaas oo runtii si fiican kaga soo dhalaalay markii ugu horeysayna ku soo bilowday horyaalka marka la fiiriyo muddada uu Aaron Ramsey waa muddada uu Aubameyang helay booska koowaad ee kooxda Arsenal Aubameyang ayaa baryaan dhaawacnaa sida darteed waxa uu ku soo bilowday kursiga kaadka markii bedel lagu keenayna goolna waa uu baasay laba goolna waa uu dhaliyay taageerada Arsenal aad ay ugu qanacsan bandhiga kooxdooda sababtoo ah waxay haystaan 4 ciyaaryahan oo difaaca ku wanaagsan Mustafi iyo Rob Holding sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Nacho Monreal iyo xiddiga la yiraahdo Hector Bellerin qadkoodii dhexe oo lagu soo daray fursad fiican la siiyo Lucas Torreira aad u wanaagsan sidoo kale Garana Xhaka halka Alex Iwobi bandhig fiican uu ku soo galay kooxda kubadda cagta Arsenal kulamada ugu dambeeyay kooxdiisa ciyaartay si walba Arsenal hadda waxay fadhiisaa booska saddexaad ee kala sareynta horyaalka dalka England ee Premier League waxay isugu doonaa natiijada ka soo baxda ciyaarta Chelsea oo hadda la ciyaarayso kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Southampton Blues ayaa hadii ay badiso kamid noqon doonto kooxa sare ilaa Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Man City hadaba ma laga yaabaa inay sii wadato Arsenal bandhigan quruxda badan leh soo bandhigayso kulamada ciyaarayso horyaalka Premier League iyo tartamada kaleba aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaa noogu reebi kartaa mahadsanid